waxaan idin idhi aniga oo quustay oo timihii intay xig noqdeen caws cawlan oo burburaya ay noqdeen timihii caanka ku ahaa oo aan iskaba quustay oo aan dee maaragtay really aan idhi bes timo dambe dee khalaas adigii timaystayse oo completena baad guur ku dhacay timahaygii oo dhinac dhani ay rifmeen oo maaragtay bidaar oo kale aada mooddo inay gashay ayaa brodagani lahay isoo diray Hindus healthy hair and skincare product waa game changer amazing product saliiddaasi adduunka malaa 50 caagadood oo saliidaan haystay markay saliiddaasi ii timi waxaan ku sameeyey hadeer garan maayo inaan dhulka ku daadiyana dooni maayo cajiib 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 inteena badani waynu ku socona wejigii haddaad wejiga ku socotay skinkaaga maqaarkaaga wejiga dib buu dhisayaa dib dib natural huruud baa imarsan ilaahay waa igu miciinay ilaahay waa igu miciinay dee xoogaa da'du iyo hawlo iyo marka yaa waayaha adduunka xoogaa waad siyar naashnaashaysaa it's okay laakiin haddaad doonayso wejigaaga in laga dhaashto oo laga subkado the serum is a life saver this product is truly a revolutionary achieve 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 weligay wax ma haysin miyaad aragtay ana wax haysinaya this is game changer completely a game changer khayr iyo baraan mirchini waa mahadsantii